gabayba ninbaa wuxuu ku gabiyey ma facaad cuntaba xoolaha meel ka soo gala. Maanta ereygaygu wuxuu daaran yahay abaaraha iyo mashaakilaadka jira ee caamka ah, khaasatan abaarta. Abaar baahsan baa jirta oo aada u kulul oo aan deegaanadu wax ku sii kala bateenay, laakiin guud ahaan jirta. Saxaafadda idinkaaba soo tabiyey in saraar nin ku dhintay halkaasoo qura maaha ee meel walba waa laga soo qaylinayaa. Habeen hore waxaan la fadhiyey bara saabkii gobolka Togdheer, wuxuu ii sheegay xaalad runtii aada iyo aada warwaru leh. Waxaan ku yidhi booyadu intay maraysa, wuxuu igu yidhi 180 waa ugu hooseeya, 500 waa ugu sarreysa dollar iyo inta u dhaxaysa. Baladu waxaad ka warantaa booyada 500 ee dollarka. Xaaladaasaa jirta oo runtii aan indhaha laga qarsan karin warwarkeeda leh. Anigu intaa waa dee la socdaayo, dadkaygiiba miyiga jooga oo dadka abaartu haysa waa ka mid, marka waan u warhayaa. Marka baaqaygu maanta wuxuu daaran yahay arintaa in laga gurmado oo fadhiga laga kaco oo abaartaa sidii dadka biyo iyo baadba loo gaadhsiin lahaa looga hawlgalo ayaa maanta aan baaqayga soo jeedinaya u yahay. Waxaa xaqiiqa abaartu inay nagu soo noqnoqotay oo marka sanad la joogaba ama sanadkiiba mar la soo qaylinayo oo la odhanayo abaar baa jirta. Dhowr xaalaa sabab ayaa abaarta. Mid waxa weeye dalkii oo aynu xaalufinay oo ama dhuxulha laga shido ama si kale ah loo nabaad guuriyey, dhulkii waynu xaalufinay annagoo waxyaaba aan macno lahayn weliba u xaalufinayno qaad iyo waxaan dhaamina. Dabeetana taasi way keenaysaa abaarta. Mid labaad baa iyana jirto oo roobka da-aya waxaa soo biyo ah, imika marka roobku da-o ee togagu soo rogmadaan wuxuuba waxay gelayaan badda oo biyihii ka faa'iidaysan weyno. Haddana 2-3 bilood ka bacdi baa lagu oonaya biyola-aan baa jirta. Waa aragteeno marka buulo inoo yimaadaaba intaasoo gaadhi buu sida oo baabuurtii raaxada ah 10,000 ilaa 50,000 oo dollar intaa u dhaxaysa weeye baabuurtaas. Gaadhi markab qudhoo riigag sida arki maysid. Waxaad moodaa oo kale noloshii miyiga iyo magaaladu inay kala go-een oo dadka magaaladu aanay warba ka hayn duruufaha jira ama miyiga jira ama nolosha jirta. Waxaa kaloo iyana aan taabanaya baashan lahaa siyaasadda oo aad moodo in laynagu mashquuliyey. Waxaad moodaa inaanay ahayn mid iska socotay, ay tahay mid cidi ka dambayso, waayo albaabadii nolosha kale oo dhan waa la soo xiray. Miis walba waxa lagu hadalayaa waa siyaasad. Hadday abaar tahay cidi ma hadal hayso, hadday sixir barar tahay cidi ma hadal hayso, meel walba waxa lagu hadalhayaa. Labada doorasho teebaa soo horeynaysa, mata ururada mise ta xisbiyada iyo madaxweynaha. Aradeer maxaa hooyadeeba aniga raad u baqtiyeyse, maxaa doorashada soo horeynaysa iga galay, aniga xaaladaasay haysatee. Qoladiina saxaafadana halkaa idinu eeda waxba ku yeelanaysaano, inta badan waxaa soo tabisaanuun arintaa ku saabsan siyaasadda. Marka waxaan leenahay ninkii siyaasad iyo doorashooyin iyo waxaa danaynayo wuxuu gaariye ragga doorashada raba uma diidi mayne. Horta mee dalkii iyo dadkii ay xukumi lahaa, horta mee dalkii iyo dadkii uu xukumi lahaa buu yidhi. Igama aha waxyaabahan la wadwaday korkordhinta iyo waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii Ilaahay laga arki jiray u baranay. Waxaa guga la eegayaa bisha saddexaad aakhirkeeda iyo bisha afraad horaanteeda ayaanu Ilaahay uga baranay inuu roobka inoo shuba guga. Ilaahay imakaba inoo shubi karaa, waxba kuma haysaga, laakiin dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan sidaanu baranay. Laakiin labadan bilood ee ka soo horreeya laga yaabaa in ummaduba halis gasho bishan imika aynu ku jirre labaad iyo ta saddexaad, labadaasaa ugu culus. Marka waxaan oon lahaa warqoliyaha siyaasiyiinta ah, ummadda codka hadhowta ka rabtaana waa dadka xaaladda ku jira gurmada oo horta ummadii wax u tara, mid xukuumaya iyo mid mucaarada, labadaba waa la hadlaya. Taasna saasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo baaqaygu ku saabsan yahay xukuumadda, inkastoo aan ogahay oo shirar ku jirta abaaraha ku saabsan oo aan ku hambalyeynayo, haddana inay sii kordhiso golayaasha baarlamaanka iyo guursidaba waa la hadlayaa, qurbajoogaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dadka kale ganacsatada ah ee tujaarta ah ee Ilaahay wax siiyey inay ummadda u gurmadaan oo ku sadaqadaystaan xoolahooda oo biyo iyo baadba dadkaasi waa u baahan yahay.
ay gaarsiiyaan waxa waliba fariiniga soo gaadhayo iyaguna aad si gooni ah loo sheega ah magaalooyin cusub oo la yahdo Dar es Salaam iyo Galooli oo waxa laga xukumaa buhoodle reerka leeyahay ma dhibaanka dega reerkaana dewa isu baad celinayo reerka waanu isnahayo waa reeraha hadii jiraan ku xisaabtamo salaadintoodii odayaashoodii baan arkay marka halkaana baaqaygu waa si gaarsiisan yahay qodoban calaamadinaya xaqatan run in la isul taageysna ah waxa bariyahan dambe inagu soo batay wax leeyahay aamin xumo oo halisteeda leh oo waxa lagu leeyahay warbal wixii waa baanu bixinaynaaye yaa aamin hee loo dhiibaya miyaanay halis ahayn dadka baqti iyo qofka wuxooda hungureynaya wixii loo soo ururiyo qofka hungureynaya balkaasi bal aakhiradiisi iyo adduunkiisi iyo ubadkiisi miyaanu intaba galaafan war waxaan leeyahay dadka waxaa la soo ururiyey gacanta loo geliyo ilaahay ka boqo oo waa dhuxula naare ha hungureynina qodobkaasina waa qodob aad u soo noqnoqda war waxayaan la hungureyn qof adoo kale baa laga soo qaaday qof jilicsan baa loo wadaa waryaan waxayaan la hungureyn cid ay gacantooda soo gasho kulliba gudiyaha hadii jeer la sameeyo gudiyadaasa waxaa loo dhiibaa kuwaana fariintaasan u gudbinaya in la iska ilaaliyo waxaa marka waxaan ku gabagabeynayaa in guud ahaanteenaba qofba wuxuu awoodi karaba in xaaladda laga gurmado qofba wuxuu awoodi karaba qurbajoogaan gooni ula sii hadlaya tijaartan gooni ula hadlaya xukuumadan la hadlaya golayaashan la hadlaya shacabka weynaha kalaan la hadlaya intaba baaqaygaas waa u dirayaa ilaahay dawaakiina yir markaas u naxariistanana way idin naxariisanaya magaaladu saa u cadaan mayso gabayba nin baa wuxuu ku gabiyey ma facaad cuntaba xoolaha meel ka soo gala haddaan subaxii jiir yar laga soo iibsan sareebada qadar lama karsado hudheeladan waxma dhanaaniyaan xaggeynu ka keenaynaa wixiba hadday rugmadaan oo isaa noqdaan marka waxaan oon lahaa hadalkaygani waa hadal aakhiriya adduunyaba wax taraya ciddii wax geysata waa hadal bulshada iyo mustaqbalkeeda ku saabsan waa hadal aayaheenna ku saabsan iyo aakhiradeennaba labadaba ku saabsan intaasaan ku gabagabeynayaa kelmadeedu intaasay daaran tahay idinkana saxaafadahan mar labaadna waa idin mahadnaqayaa waxaanan ka digayaa waa noloshu siyaasad maaha oo keliya noloshu way ballaadhanta noloshu way ballaadhan tahay albaabka qure siyaasiga ah hebele lasoo wareysanaya kelmadda intuu yidhaahdo ka kalena u jawaabayo war noloshu intaa ka ballaadhane qoladiina saxaafaduna intaa inaga daaya intaasoo qura inaga daaya nolosha ducaheeda kale raadiya.